ergay gaarka ee qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Michael Keating ayaa magaalada Baydhabo waxa uu kula kulmay kusimaha madaxweynaha ahna wasiirka amniga maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya sida warkan uu magaalada Baydhabo nooga soo diray wariyahayaga Xuseen Cali Geese ergay gaarka ee qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ambassador Michael Keating ayaa maanta waxa uu soo gaaray magaalada Baydhabo waxa uu kulan la qaatay kusimaha madaxweynaha ahna wasiirka amniga maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Hassan Hussein Maxamed Hassan Eelay kulanka kadib waxa uu booqday xero military oo lagu tababar doono ciidamada isku dhafa oo ka kooban heer maamul goboleed iyo heer federaal dhanka kale Mr. Keating ayaa waxa uu booqday goob ka socoto mashaariic horumarineed oo ay maalgelinayaan EU da iyo midowga Yurub. Ugu dambeyntii kusimaha madaxweynaha ayaa waxa uu saxaafadda kula hadlay madaxtooyada waxa uuna sheegay waxyaabihii la isla soo gartay bini'aadamnimada iyo horumarka sidaynaysu miifad walay kale ku wada hadalnay sidii nin dabdar geliifa dhinaca ciidamada nabadgelyada oo kale insha allahu tacaala hadday horumarka dalka ku jareeda si ma beeraabtan iyo dareertan argaasin calal biyood oo meel fayla maraaya xaaladii oo biyoosho oo meel fayla maraaya insha allah waqti dhownoon rajeynayaa inay ku faa'iideysato biyooda si loo qoyo wala kale ku wada hadalnay sidii ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ahaan Koonfur Galbeed dhamaantii oo meel la ka tababar fadhiyay xaaladii weyn ay tahay ka sanax aragtay oo iyaga saabsanay tii in la diyaariyo ciidamada tayada iyo inay hooloshooyo iyo in ka soo bsadaan walay kale ku wada hadalnay xaalado kale ee guud ahaan ee abaaro deegaanadu ku jiray ee gaar ahaan saddexda xaalada marahayto insha allah taala yaan walay fujeena ilaahay idii sheegay iyo nagato ee tadbaatada muddo ilaahay ku bii insha allah walaal walay ku wada hadalnayna ee walina ka dhamaadeen arrin geed muhiim ah hayti ee ciidamada ee xarada leey dhisay isnaagaasi walay leey dhisay ciidamada ee leen tababaro deegaanadu ku fudud beed dhamaantiyo qoyeeyeen xoogga dalka Soomaaliya ee Koonfur Galbeed dadka deegaanada ugu dadka inshaal baxan ma dhinigaas ee waan xara oo leen ka talagalay in ciidamada la kaxay waana la ka tababar inshaal baxan Hussein Cali Geese RTL Baydhabo.